ku soo dhawaada warka galabnimo calantida media fadlanaa hadii aan ugu cusubtaa subscribe saar gombeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo talaada ah warar xasaasi ayaa inoo soo socda fadlanala joog khasaare xooggan oo ka dhashay dagaal xooggan oo u dhexeeya puntland iyo galmudug ayaa waxa uu ka dhacay tuulo kaalkacyo u dhow isla markaasina wararkii ugu dambeeyey ayaa kasoo baxaya warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal geystay khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo laba maleeshiyo beeleed oo maanta ku dhex maray deegaanka lagu magacaabo taaruge oo ku yaala duleedka waqooyiga ee magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug islamarkaasina khasaare xooggan oo halkaas ay ka dhashay labada maleeshiyo beeleed oo kasoo kala jeedo maamulada galmudug iyo puntland ayaa warar kala duwan kasoo baxaya sida uu ku bilowday dagaalkaasi waxaana wararka qaar ay sheegayaan in maleeshiyaadka kasoo jeedo dhinaca galmudug ay weerar ka qaadeen islamarkaasina kuwii kalena ay halkaas iska difaaceen rasaasta isku adeegsanayeen labadaasi maleeshiya ayaa inta badan laga maqlayay deegaanada halkaasi u dhow si kastaba ha ahaatee waxba iskuma reebanin dagaalkaasi wararka la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalkii dhex maray labada maleeshiyo beeleed ay ku geeriyoodeen laba ruux halka shan kalena ay ku dhaawacmeen kuwaasi oo dhammaantood ka kala tirsanaa dhinacyadii dagaalamaya waxaana dagaalkani muddo laga joogay laba toddobaad uu ka dhacay deegaankaasi walow wararkii ugu dambeeyey idaacadaha magaalada muqdisho ay sheegayaan in halkaasi dhimashadii ay gaartan shan ruux dhinaca kale maamulka puntland iyo galmudug oo weli wax war ah kama soo saarin dagaalkaasi labada maleeshiyo beeleed ee ku dhex maray deegaanada taaruge ee duleedka magaalada gaalkacyo waxaana wararka la helayo ay sheegayaan in xaaladdu iminka ay degan tahay walow wararkii ugu dambeeyey ay sheegeen in ay ku baxeen xildhibaano iyo sanatara ka tirsan baarlamaanka iyo aqalka sare ee federaalka soomaaliya oo ku sugnaa gaalkacyo islamarkaasina ku baxay si ay dagaalkaasi u qaboojiyaan si kastaba ahaatee dagaalkaasi ayaa iminka la qaboojiyey islamarkaasina xalkii ugu dambeeyey ayaa laga doonayaa haddii aan xal laga gaarine waxaa macquul ah in halkaasi dagaalka kusoo laablaabto maadaama dad walaalo ay halkaasi ay degan yihiin dhinaca kale guddiga ka hortaga caabuqa 19 oo shir xasaasi ah ka yeeshay dabaaldega maalinta ciidda soo socota ee nagu fooda leh shirka joogtada ah ee guddiga xakamaynta cudurka faafa ee caabuqa 19 oo habeen walba la qabto ayaa waxaa looga hadlay arrimo ku aadan munaasabadda ciidulfitriga ee maalmaha soo socda fooda nagu soo hayso isla markaasina ay tahay maalinta ciidda adduunka oo idin laga dabaaldego gaar ahaan muslimiinta shirka oo ahaa mid muuqaalka tooska ee video conference ayaa waxaa guddoomiye ka ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre iyadoona ay goobjoog ka ahaayeen wasiirada caafimaadka arrimaha diinta talabixiyaha caabuqa 19 dr maxamed maxamuud cali fujiye iyo xubno kale oo muhiima isla markaasna lagu falanqeeyey sidii laga yeeli lahaa boqolaalka kun ee isugu soo baxaya maalinta ciidda ee ugu badan tahay magaalada muqdisho intii uu socday shirkani ayaa waxaa diiradda lagu saaray sida ay dadka ugu damaashaadi karaan maalmaha ciidda goobaha la isugu tago kuwa lagu ooga salaada ciidda iyada oo la qaadayo tallaabooyinka caafimaadka ee looga hortaga caabuqa 19 isla markaasina macquul ay tahay qof walba inaa halkaasi uu taxadir ahaan oo u tago sidoo kale xubnaha ka qaybgala shirka ayaa falanqeeyey qorshaha lasoo bandhigay si ay bulshada ugu dabaaldego munaasabadda ciidulfitriga islamarkaasina iyadoo laga taxadirayo cudurka caabuqa 19 ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa guddoomiye ka ahaa shirka guddiga qaran ee xakamaynta caabuqa 19 oo xalay lagu soo bandhigay qorshe ay bulshadu maalmaha ciidda ugu damaashaadi karaan farxadda iyada oo la joogteynayo tallaabooyinka lagu xakameynayo faafidda caabuqa 19 sida kala fogaanshaha iyo dhammaan talooyinka caafimaadka ee qaybta ka ah ka hortaga safmareynka caabuqa 19 ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay guddiga qaran ee xakamaynta cudurka halista badan ee caabuqa 19 oo adduunka dhibaato ku haya dowladda federaalka soomaaliya ayaa wado qorshayaal guud oo lagula dagaalamaya xanuunka oo haatan fara ba-an ku haya soomaaliya kaasoo asalkiisa kasoo bilowday dalkaasi shiinaha iminkana maraykanka oo si weyn u baabi'iyey dukum daakum ka dhigay si kastaba ahaatee dadka ciidda isugu soo baxaya ee goobaha lagu cibaadaysta iyo meelaha lagu damaashaadaya imaanaya waa inay tallaabooyinka caafimaadka ay qaataan kala fogaanshaha islamarkaasina gacmaha ay gashtaan goolofka islamarkaasina afka ay dadaan maadaama sawaxanku uu badan yahay islamarkaasina dadkii aada u fara badan yihiin caruur iyo ciroole iyo haweenba ay soo baxayaan dhinaca kale rag hubaysan oo toogasho ka geystay degmada afgooye iyo wararkii ugu dambeeyey warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dil askari ka tirsan ciidamada dowladda loogu geystay degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose dilka askariga ayaa waxaa la sheegay inay fuliyeen rag ku hubaysan bastoolada kuwaas oo si gaadmo ah ku toogtay marxuumkani kadibna si tartiiba goobta isaga baxsaday in lagu kalsoon yahay oo u warantay warbaahinta ayaa sheegay in kooxda dilka fulisay ay si aayara goobta uga baxsadeen dhacdadii kadib markii ay ninkaasi dileen sidoo kale ciidamada ka tirsan amniga ayaa gaaray meesha ay wax ka dhaceen kuwaasi oo baaritaano kooban ay sameeyeen balse ma jirto cid ay u soo qabteen toogashadaasi
ammaanka afgooya ayaa muddooyinkii u dambeeyay faraha ka sii baxay, waxaana ka dhacay weeraro iyo dilal qorshaysan oo ay ka fuliyeen dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, walow intooda badan ay ururka Al-Shabaab ay sheegtaan. Dilkii u dambeeyay ayaa waxaa loo geystay Cabdiweli Colaad Qanyare oo ahaa guddoomiyaha ciyaaraha degmada afgooya ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaasina si weyn loogu argagaxay dilkiisii maadaama Al-Shabaab ay sheegeen inuu u shaqayn jiray dowladda. Si kastaba ha ahaatee, dadka isboortiga ku abtirsada ayaa aad ugu xumaaday falkii ay ururka Al-Shabaab u geysteen ninkii ciyaarahaasi. Waxaa isa soo taraya maalmihii u dambeysay ciidamada ka amar qaata Fahad Yaasiini madaxweyne farmaajo oo weerara halis ah ka geysanaya shacabka Soomaaliyeed. Habeen hore ayay ahayd markii dad shacab ee ciidamada koofi casta ee madaxtooyada ee shacabkii aaggaas deganay aad u jirdileen. Xalayna waxaa soo baxay ciidamada NISA ayaa waxa ay soo warareen telefishinka caalamiga ah ee Soomaali Cable, isla markaasina gudaha u kaleen jirdil xooggan ay u geysadeen wariyaal iyo kaamirimaana halkaas ka tirsanaay. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya ciidamo ka tirsan NISA oo xalay weeraray xarunta telefishinka ku yaalla magaalada Muqdisho ee Soomaali Cable. ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin kuwa nabad sugidda ee ka markaata Fahad Yaasiin ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay xalay galeen xarunta telefishinka Soomaali Cable ee magaalada Muqdisho. Wararka ayaa sheegayaan ciidamadu markii ay galeen xarunta ay jirdileen wariye iyo kaamiramaan ka tirsanaa shaqaalaha telefishinka, sida lagu sheegay qoraal kooban oo kasoo baxay maamulka telefishinka Soomaali Cable, isla markaasina aad u caddeeyay. Waxay qoraalkii kusoo qoreen abaaro sagaalkii habeennimo ayaa waxaa ilaalada telefishinka ay ka shakiyeen dhalinyaro fadhiyey ilinka hore ee xarunta telefishinka Soomaali Cable, kadib ayaa waxaa dhacday inay isku dhaceen dhalinyaradii iyo ilaalada telefishinka. Daqiiqado kadib ayaa waxaa goobta yimid oo gudaha xaruntaasi soo galay ciidamada nabad sugidda ee degan godka Jilicow, iyagoona jirdil xooggan u geysaday wariye iyo kaamirimaana ka tirsanaa shaqaalaha Soomaali Cable, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay maamulka telefishinka Soomaali Cable ee xarunteeda magaalada Muqdisho. maamulka telefishinka Soomaali Cable waxa uu caddaynayaa in intaasi wax ka badan aysan ka dhicin xarunta telefishinka, xaalkana hadda waa degan yahay, mana jiro wax dhibaato kale ah oo telefishinka xilligani ka taagan, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkii uu soo saaray maamulka Soomaali Cable ee magaalada Muqdisho. lama oga weli sababta ay ciidamadaasi ugu duuleen xarunta warbaahinta Soomaali Cable, mana jirto ilaa iyo hadda war laamaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ka soo saareen dhacdadaasi oo sida kale aan laga helin faahfaahin intaasi dheer, maadaama ciidamada nabad sugidda ay doonaan meel kasta ay rabaan inay weeraraan. sidoo kale ciidamada madaxtooyada ilaaliya ayaa dhibaato xooggan ku haayo hareeraha dadka degan ee masaakiinta, isla markaasna cid kasta ay halkaasi socotaa layska jirdilo. si kastaba ha ahaatee, Saansaanti madaxweyne farmaajo ayaa iminka soo baxday, isla markaasina ahayd inuu doonayo inuu gebi ahaanba xoog ku qabsado dalka, isla markaasina doorashada uu dib u dhigto oo ku darsado xilliga kursigiisa, isla markaasina waxa uu doonayaa kursiga inuu waqti ku darsado. taasi ayuu ka baqayaa in ay ku mudaharaadaan shacabka aagga filla Soomaaliya degan, isla markaasina gebi ahaanba habeen hore uu ka dalbay ciidamada koofi casta ee ilaaliya filla Soomaaliya. dhinaca kale, Axmed Madoobe iyo wakiilada beesha caalamka oo shiray iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qaadacday shirkaasi, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka qayb galay shir ay soo qaban qaabisay qaramada midoobay oo lagaga hadlayay qodobo kala duwan oo ka mid ahaa geeddi socodka dalka iyo caqabadaha taagan ee dalka ka jira. kulankan oo ku dhacay hab maqal iyo muuqaal toos ahi ayaa waxaa ka qayb galay danjiraha qaramada midoobay ee Soomaaliya, ambassador James Swam egega midowga Yurub ee Soomaaliya u fadhiya Nicolas Berlanka, sidoo kale safiirada wadamada USA, UK, Norwayn iyo Sweden, Jarmalka, Kenya, Ethiopia, safiirka midowga Afrika ee Soomaaliya, urur goboleedka IGAD iyo wakiilada iyo madaxa ururada daneeya arrimaha Soomaaliya. kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii looga hortagi lahaa faafidda cudurka caabuqa 19 oo kiisas kala duwan laga helay Jubbaland, qaar ka mid ahna ay u dhinteen isla markaasina kusoo badanayaan. waxaa sidoo kale looga hadlay kulankaasi arrimaha ammaanka iyo doorashooyinka heer federaal ee fooda inaga soo hayo sidii ay waqtigooda ugu dhici lahaayeen si nabadgelyo ah oo xor iyo xalaal ah, ayaa lagu yiri. dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaadacday inay ka qayb gasho shirkaasi maadaama aysan aqoonsanayn madaxtinimada Axmed Madoobe, isla markaasina si weyn ugu soo horjeedaan. ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Qeere ayaa horay uga qayb galay shir noocan ah oo madaxda Puntland iyo Hirshabeelle ay la yeesheen beesha caalamka, balse ka baaqday midkan kana cudur daartay sida aan xogta ku helnay, isla markaasina oo u diidayo madaxweyne Axmed Madoobe.
أحمد المدوبي السوي كمقضى أيها وحا كموجين أيها إن حفيس خروح بدن ودح فردي إسلامات كاسين سيد توسو باش عالم كأولو شيء كيسان أيو تاسي أي تاسي أو الحقيق سدي إن باش عالم كي فرمد المدوبي أو قنصن تهي أحمد المدوبي لكن فرماجي إيه خير إيه ديد دي هين كستبها أهاتي تضوض بلاد وحرسن فرماجي خير كرسي غاس أيو كسير راحي سن دونا أحمد المدوبي مركي أي دعانا وحول معامل دونا مدحوينها عصب إيمان دونا